قف كستو او غورسانايا واحد كو خيدان انو اج اي في ايدس اسكا بارو قف كستو او شقال سينايانا وا انو اسكا بارو اج اي في ايدس waxa suuxay ka imaanayaan qurbaha dalka wax isla cudurka ma ka jiro ay qaadi karaan inay tabaan in badan oo magaaladan ku nool waa run dhawaan ayaa ahayd markii uu ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Jimcaale Madale inay ku soo badanayaan caasimada dad qaba cudurka HIV AIDS ka kuwaasi oo ku dhaxnool bulshada gudoomiyaha oo sii wada hadalkiisa ayaa sheegay sidoo kale inay gacanta ku soo dhigeen 10 qof oo isugu jira rag iyo dumar kuwaasi oo laga helay fayraska HIV waxa uuna sheegay haatan in ay geeyeen goobaha caafimaadka ee caasimada kuwaasi oo halkaa lagu la tacaalayo xaaladooda caafimaad waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo fikirkooda ka dhiibtay arintan caafimaad darada ee ku soo korodhay magaalada Muqdisho arinta caafimaadka waxa leeyahay gudoomiyaha gobolka iyo wasaaradda caafimaadka waxaanu leeyahay hal talaabo qaada waa koow qof kasta oo guursanaayo waxaad ku xidhaan inuu HIV AIDS iska baaro qof kasta oo shaqo la siinayaana waa inuu iska baaro HIV AIDS taas waa talo aad iyo aad u muhiim ah qofka CV shaqo soo apply gareynaya HIV AIDS iska baaro qof kasta oo guursanaayo HIV AIDS iska baaro walaal waxa leeyahay arrimahaas oo dhan waa hagaagi doonaan laakiin muhiimadu waxa weeyaan in dalkan iyo dadkan iyo dadkani waa dad badan ba Kenya nooga yimid Ethiopia nooga yimid Somaliland nooga yimid Puntland nooga yimid meelo badan nooga yimid dadka inay xataa cudur qabaan xataa walaal ma ogin marka walaal waxa leeyahay shatiga wasaaradda caafimaadku bixinayso iyo baarista ay sameeyayso free ha ka dhigto wasaaradda caafimaadku gudoomiye madarana hawsha wasaaradda caafimaadka sida ugu dhaqsa badan leh kala hawlgalo qof kasto guursanayna halagu xilin HIV AIDS iska baaro qof kasto shaqo la siinayna HIV AIDS iska baaro sida daraadeed xakamayn bay u noqonaysa waxa leeyahay hablaha guurdoonka iyo inamada guurdoonkaana waxa leeyahay war cudurka ka foojignaada dhowr sanada tusbax qaata naag AIDS qabtay idin manmaysa war hablo tusbax qaata nin AIDS qaba idin manmay sida daraadeed walaalayaal waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan ki guursanaya iyo ki shaqo tagaya iyo ki wax kale rabaada HIV AIDS ka soo baaro dalkan iyo dadkan iyo dadkan badbaado u baahan yahay madalo iyo wasiirka caafimaadka degdeg waxaan hawsha uga hawlgalka qofka markoo qurbaha ka yimaado waa in caafimaadka si loo gaadaa waxa suuxay ka imaanayaan qurbaha dalka wax isla cudurka ma ka jiro markii loo gaadin insha Allah dawladdu si fiican la dhaqmo oo macna hal baaro caahal daaweeyo markii la daawo dadka lagu soo fasaxan leeyahay AIDS magaalada oo ku batay isticmaalka horta maartay in sheegi la isticmaalayo marwal nadaafad laga taxdaray fiican tahay qof walba ganacsiga magaalada waxa arkaysaa maartay sida maqaahida iyo maartay ganacsada iska furan waxa arkaysaa wasaqda meelaha ku daadinayo qaarna iska nadaafadeena marka qof walba bilaadina oo iska taxdaray asa u fiican tahay sawa wasaaradda caafimaadkan waxa dhila maartay bilaadin gargaar degdeg oo bilaadina inay wax ka qabtaan sidaa kumanaan qof oo soo qabtay caafimaadkaas inay u qabtaan rajaynaa insha Allah in cudurrada faafa kuwada wiliba halista oo taranka dadka iyo horumarka dadka wax u dhimo in laga helayo magaaladan ay 4 milyan lagu sheegay inay ku nooshahay waaxda faydhoorka guul weyn waaye markii ugu horeysa bilowgeeda laakiin wax badan oo aqoona oo la rabo in dadkan lagu wanaajiyo caafimaadkooda xisaab celinna loo sameeyo lacaga laga qaada jiro oo fiya waxa soo dhan is okay laakiin xisaab celin in loo sameeyo ta kale gobolkan waxa saaran wasaaradda caafimaadka budget badan qaranka uga baxo maamulka gobolka Banaadir dhaqaale iyo canshuur badan uu qaataa dadkana looma sameeyo laakiin waxa runa in boqolkiiba 90 meheradlayaasha iyo dadka gada ganacsiga inay qabaan cudurrada faafa kuwooda halista kuwa xataa dhalan doono ay qaadi karaan inay qabaan in badan oo magaaladan ku nool waa run waxaa la gudboon in si dhaba loo gato ma aan in dhaqaale raayis laga sameeyo lacagaha $54 laga qaadaa qof kasta waxaa iyadoo ay dadka qaar dhibayso miisaska hiliblayaasha oo kale dakhligooda iyagoon soo gelin ayaa laga qaadaa waa run nin hilibla oo aan caafimaadkiisa la jeekin garayn inuu dadka wax ka qaadaana caqli ma ahan waa xaaraan in miskiin hiliblaa $54 asna laga qaado iyadoo wax xisaab celin iyo kormeer aan laga sameeyayna waxay ceeb iyo fadeexa ku tahay nidaamkii